xogayii hore maaliyadda xisbiga mucaaradka uu ciid Marwo Fadmo Saciid Ibrahim ayaa sheegtay inay si rasmi ah ula midowday xisbiga mucaaradka wadani aan kulli in inaan isacsilay wad maqashan although maxay haydeen aanan faahfaahin iyo waxa ka bixin aan wadanina inaan ku soo biiray wad maxay hayd arkay samba markii la waday Soomaaliya laga bixi waayay Soomaaliya bar markii dambaan u farta taag waa su'aasha aan weydiiyay waxa hayd war maxay hayd Soomaaliya baad ka hadlaysan waxaad ka hadlaysan maxay hayd inaan maamul hagaagsan lahayn in maxay hayd loo baahniyo caawo farbadan la siiyo baarlamaankeeda la kiciyo war Soomaaliland waxa soo dhan way sameysatay haddana iigaada waxa tiin dadka ugu daran ee diidaya Soomaaliland inay maxay hayd aqoonsigeeda heshe maxay taas ku noqotay iigaad af buuxa wuxuu igu yiri oo shirka dhan uu ka yiri maxay hayd in I am sorry waa runta horumarka ugu weyn Soomaaliland way sameysay oo aad baan u maxayd ugu faana but laakiin waxa weeyaan wadan Soomaaliya hoos imaada markuu wasiirkeenu u dhex fadhiya shirka maxaad adigu aad markaa maleeyneysaa Fadmo Saciid oo maanta dalka dib ugu soo laabatay kadib safar ay ugu maqnay dalka dibadiisa waxay sheeraxday ujeedada safarkeeda waxana madaarka ciigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani qaynay aan xaqiiqdii wax badan bay dalka u qabatay oo aan la qarin karin ayan yaani markii ay ucid ku jirteen aad baan isugu dhaweeyay imin kara maanta waaba ka sii fiican tahay wadani bay igu timi soo dhawow baan ku leeyahay Faadumo walaalo خالد حبسي كلسن تيفي هرقيسة